waxaa maanta hoteelka la ikaasale magaalada Hargeysa munaasabad qada sharaf loogu sameeyay ciyaartoyda qurbajooga ee reer Soomaaliland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, safiirka dawladda Soomaaliland oo fadhiya dalka Ingiriiska, mas'uuliyiin ka socda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo shirkadda Somcable oo qayb la hadla ka qaadatay qabsoomidda kulankani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay tababaraha kooxdani isagoona ka warbixiyay dadaalladii kala duwanaa iyo marxaladaha ay kooxdani soo martay. Waxaan celinayaa maadaama aanu nahay dhalinyaradii ama maamulkii waday dhalinyaradii sportiga qurbajoogta Somaliland sanadkan kusoo gaaray dhulkoodii hooyo, safar dheer aan ku tagaynay gobollada dhan ee Somaliland si ay dhalinyartooda ama walaalahood ay maartay isku soo bartaan, isdhexgal u soo sameeyaan, ciyaar wanaag maartay ay tusaan. Runtiina waa mahad Ilaahay. Runtii waxaan aad iyo aad aan mar laba la ilaabin runtii imaashaha aanu halkan imanayno dhulkeenu hooyo Ilaahay ka sokow, waxaa runtii aad noo gacan siiyey hay-adan weyn la yiraahdo Somcable oo runtii ayada la'aanteed annaga ay runtii aysan noo suuragal lahayn. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Mas'uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen waxay ii tahay farxad wasiirka iyo oo maanta halka ku casumay iyo dhammaan odayaasha kale ee golaha fadhiyaba waxay noo tahay mid aad iyo aad taariikh u ah inay fadhiyaan reer Sool, reer Buuhoodle, reer Boorma, reer Saylac, dadkii dhammaan reer Soomaaliland oo dhan waxay kulmisay ama ciyaaruhu kulmiyaan reer Soomaaliland ama waa waxaan qabyaaladaba ka madax bannaan. Aad baan uga mahadcelinayaa ciddii soo qabanqaabisay oo Somcable oo runtii iyo ciddii kale juhdi gelisayba. Anigoo ku hadlaya magaca wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Mudane Boos Mire Maxamed oo fariin qaaliyay soo faray isagoo u jooga ceelafweyn nabadaynta, saaxiib gaarana yihiin wasiirka howlaha guud, wuxuu salaan gaara u soo diray wasiirka iyo martida iyo sida wanaagsan ee u sharfay dhalinyarada ciyaartoyda ah ee UK ka timid. Isagoo saaka goor hore ila soo hadlay, wuu jeclaa inuu joogo, wuu jeclaa inuu xafladan iyo xaflada kaleba idiin sameeyo mid la mid ah, wuxuuna idin faray inaad ka gaarsiisaan salaan inta kale idinka maqan ee ciyaar. Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadnaqaynaa shirkad ahaan, waxaan mar walba dhiirigelinaa haddaan nahay shirkadda Somcable dhinaca dhalinyarta iyo isboortiga, horumarinta dhalinyarada, shaqo abuurka iyo guud ahaanba wixii ku tacaluqa dhalinyarada, annagoo ka qayb qaadanaynaa horumarinta dhalinyarta qurbajooga iyo kuwa daljooga, annagoo dhiirigelinaynaa mar kastana wax kasta oo suurtagala oo aanu la qaban karna aanu la qabanaynana diyaar baanu nahay. Waxaan halkan isu taagay inaan idiin mahadnaqo, waad mahadsan tihiin. Maamulka Somcable oo runtii la'aantood aanay qabsoonteen waxa la yiraahdaa tuurkan oo dhan oo runta suurageliyey waxa la dhalinyarada sportiga caawisa ee dalka aad u nagala joogo wasaaradda dhammaantii runta aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Wasiirka waxaan ugu mahadcelinayaa casuumaddan uu fidiyay dhalinyarada reer UK. Dhalinyarada reer UK runta farxad weyn bay ii tahay aniga oo safiirkii danjirihiinii ah inaan ka dhex muuqatiin dhalinyarada kale ee dhigiina ah ee diasporaha ku nool. Waxaan rajaynayaa inaad muddadii aad waddanka joogteen wax badan ay nii kordheen. Marka inta waaweyn waxaan ka codsanayaa dhalinyarada inay hal mar sacabisu tunto inay dadaalka ay muujisay iyo waxaan rajaynayaa inay iyaguna dalka wax kusoo kordhiyeen waxna kala noqon doonaan. In badan way safraysaa baritoole goonti iyo gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradan reer Soomaaliland sida fiican fikirka fiican halkan la yimid dalka sidii bulshadu isugu dhex milmi lahayd iyo sidii ummaddu inay mid tahay loo tusi lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somcable oo aan filayo sida ka muuqata halkan inay qabanqaabada iyo arrinkan isku dubarideen
waxa wanaagsan lahayd dhalinyaradu inay bisalba gobol walba tagto Soomaaliland oo dhan ay maraan kulley waxba ka qabi ahaa baan maleynayaa inay meel walba maraan sida ay yeeleen ay way yimaadeen meelahan gaalada joogto xara gaaladkaasi uga yimaadeen halkaas ay u bartaan waa si aad iyo aad u wanaagsan وحرير محمد كوسار تلفزيون كعالم جايستار تي في هرجيسا.